سعاد مير. Congratulations, graduates. What a great opportunity to celebrate with all of you. مناسبة دانو شهادة لوجو دوسيني لواتن أرضي أبرت علوم الكمبيوتر كان قاعدة جامعة دانورا سنترال. يا واحد سوق بقابي هاي دا ميرستون كوميونيتي ديفلوبمنت وكاشا ليسا دقمة رمسي كوني يو يونايتد هيلث كير وحنا حفلة قلنا شو أنت كسر قبل قري ما ده حكى سعته جوبركا بعض واحد برشا دا والدين هي معلمين الجامعة. From the IT support course taught by Professor Kamla Adavan. Move forward. The world is yours. أقسم على هذا ما يرسل كوميونتي ديفلوبمنت مدن محمد أمين كاهن وسوق سوق مقابل المناسبة ده أي أول رمي وربحين تقرأ كسوماليات. First we have other elected official. Can we have all the elected officials and appoint leaders stand up one time? من بحذوين تا الصومالي ناشونال تلفزيون حرب عينهم هذا عليو إن نقل سوق قلان حرفدا وروح البدن قلن جبنتا قلن يرتا وكقلن جبسي تكنولوجي اي تي ان اويس باحستين ان مايلستون كوميونيتي ديفلوبمنت جامعة نورث سنترال يونيفرسيتي ايو رمزي كاوني او ارنتن لابسنا كسو شغينيي مركا سنت كي هوري ين سورتقل ان انو بلوضو maantana de qalin jabinta aan u joognaa marka waxa rabnaa inaan aad ugu dadkii dhalinyartii qalin jabisay inaan de congratulations ma rabnaa inaan dhahno dadkii naga soo qayb galay dhamaantoodna waxa rabnaa inaan dhahno waa mahadsantihiin bahweynta Somali National Television wararka markasta soo gudbisana way mahadsanyihiin siday community ganaga cod ugu yihiin dadka rabnaa inaan naga kor u qaadno especially in filkan waxa qaybta technology-ga marka qaybtaas ahayd marka insha Allah قيب بضل إنه يسوس عضان وحنا رجينا روحي باهي هاي الساعة من بعد هاي الساعة وحي تبرت نادينا نعاونه يا ديار من هكمين اليوم سعاد ماير إيو بشار سبتو وكم إذا أرضا ديكا غلا جبسي وش جودنا لقى دريم إيه فرحت أيه وحى أوي دي عشرة دقيقتين إيه وحى أي برشلة إيه نفط ذبح سوكر الدوران Today is a really good day, alhamdulillah. Allah, He gave me and my brothers and my sisters who have come here today an opportunity to be able to work in the IT industry by learning about the IT program and to learn about the data analytics and everything about computers so that inshallah that we can benefit our community. Today I got I graduated, me and all my classmates, there's 20 of us. We graduated from this IT course that we took. It was both IT help desk support as well as data analytics. It was an 8-week course and we're all very proud. I'm very proud of all me and my classmates. I'm proud of all of us for our accomplishments today. I'm happy all of our families are here. It's a very good day, alhamdulillah. Wasir ku xigeenka shaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka gobolka Minnesota, mudane Cabdi Wahaab Maxamed, oo maalmo ka hor loo magacaabay booskan, ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay, waxaana ugu horeyn weydiiyay magacaabistiisa iyo waxa ay bulshada Soomaalida u qarin tahay. Walaal waxa uu ka dhigan tahay mar walba waddanka ama wad cusub aad soo gashid, dadku dhibaato weyn ayay kala kulmaan. ودنكي إن إنترغريت غريان أما ودنكي سفعة نوفايديستان مركا فرصة ده هجروا أوجد باهين الله قب شقالة يو دقالي ودنك وكحرين يهاي إن له له ضد عصبة ودنك صاق علي حفيسك وحلاو تلاق علي إنه سودوين تكقيب قاتو وفرصة ده ضد كأن إن كيف إيدي سنين وكعوي قب كيف إيدي سلام كحفيسك أوفيس أوف نيو أمريكان سيلير حفيسك ضد ك كل عصبة ودنك صاق علي أما هرب وسي جوجي مركا وحن كعوينا إن أنا أجانو إن يهرتا شقة أبو روسا مينو كدي قف كستو أن شقة ربينا وبهن إنه جناسي يسمي قاب وجناسي كوفر لهن أما أن كعوين لهن يعقب هذا السو وجو قاب كان وزولين لهن أيان كشقينا وسير كأي أبو قاضي دل يرد كغلن جبسي علوم تكمبيوتر كا وحنا بلن قاضي إنه كلا شقين دونا سيدا يفرس ذاك الأهل لهين يقولن كم وكلن هذا فرح هذا مر والبو دلني يردينا أي قلن جبين سمين سوحي كمعنى تهي جيل عصب أو قصو بيرا يشقاليه كسي شقينه كبالك ودل لسو تعالي إلى وقت كيسو بلابين هاي سكول كدامي هدن أوجود بي خبرادها مدد كوبان لغو سمين كرو مركا وحبرشاد ويبضن تهي وفكا باچلر كو غلي كرا مستر كو غلي كرا لكي فرصدها نوعانو كلا وحي كعوين يعني قفكا إنو هلو مدة كوبان كو هلو خبرد
ama IT ama wax walba khibradaha gaagaaban oo aad ku sii shaqeysani karto ama aad ka dhigani karto haddii aad dambe major kaaga marka maanta waxaan meesha suugmaan waxa ta dhalinyaro muddo dhowr bilood ah soo wadi tababar IT xagga computerada oo maanta ka qalin jabiyay qalin jabintaas ayaan u nimid inaan ku taageerno oo ku gubaabino inay hoosha sii wadaan إن شاء الله تعالى إلى هدونا وقرتنا ومودي دونا هولاس شيخ حسن شامعي وكم إذا علومة الصومالية يكون القبل كم ديني صوتا دوانا كم إذا ها علومة دي كغيب قال الشركة علومة الصومالية الوقت في المقالة المقدشة يا عاصمة الدلكينة أيام وحا أمودي دي سيدو أركو قال إنشي منتنا نيردان برامج كان ساولا صعوتو عبد الحكيم وبرامج صو أبابو شي هي أدى مايلستون waxaa loogu talagalay dhalinyarada in la siiyo tababar IT oo ah intensive in terms waxa waye muddo 2 bilood inay ku dhameeyaan IT program farsama ah oo shaqo degdeg ay ku heli karaan lacag fiican ay ka sameyn karaan marka ardada waa 20 arday alxamdulillah 10 kamid waa ardayda mashi daacwa 10 kalena waa u hambalyeenay waa u duceynaya sababtoo ah caruurteena waye 20 kood ay ku guuleysteen inay dhameystaan waxa inay dhameystaan kaliya ma aan waxa diyaar loo yahay shaqo shaqo hor ka bilaabi karaan marka shaqada waxaan dhahaa laba faa'iido heleen faa'iido oo ah koow naftooda inay u shaqeeystaan iyo mustaqbalkooda hal faa'iido laba waxay bartay waxay ku kaalmeen karaan community-ga Soomaalida haddii waxaan ku heshiinay qaar kood midan inay duu habeen ku sameeyaan website-ka mise daacwo haddii cilmigan aysan aqoon lahayn ma sameyn lahayn waxaan ku sameeyay for free $5,000 aan bixin lahayn isif garaynaa masajidka isif garaynaa marka waa faa'iido weyn aan xirnay maanta waxa kale oo hambali ah waalidiinta oo dhalinyaradan ka soo shaqeeyay oo ku dhiirigeliyay inay dhameystaan waa adag tahay waxbarasho intensive ah oo intensive waxa loo jeedaa oo degdeg lagu cover garaynaa duruus aad u badan in waalidiinta ilmahooda xitaa waxaan hadaan maqashay sheekada qaar drop gareeyay oo ka cararay sababta barnaamij sahlan ma ahayn laakiin labaatan kan dhabar adeeg ay sameeyeen maanta u duceynay shahaadooyinkooda way qaateen wayna guuleysteen alxamdulillaah kariyaqaan Simon Thorman oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Richfield ayaa bogaadiyay ardada iyo hay'adda Milestone. My name is Simon Troutman. I'm a Richfield City Council member and lawyer here in the community and I'm so grateful to be here tonight, this powerful night where we saw 20 graduates from this incredible program with Milestone Community Development and North Central University. It's an incredible partnership with Ramsey County and Ramsey County students that went from having no certificate to now having both a certificate for information security and IT, but also job placement and also computers for a lot of these folks. And so it's an incredible program that's just taking people and empowering people and including people, especially including folks from the East African community. I'm so proud of Muhammad Amin Kahin and Colin Miller, professor at North Central University and executive director for Milestone Community Development. Congratulations. What an amazing night. What a powerful opportunity. I'm so honored to be here. oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay horumarka iyo cilmiga casriga ah ee ay dhalinyarada ka soo jeeda geeska Afrika la jaanqaadayaan isagoo tusaale u soo qaatay waxbarashada iyo sida ay diinteenu u weynaysay Technology for me is also as Muslims we can't just say we learn just to know the Quran goes say Allah subhanahu wa ta'ala say wala tansa nasibaka min ad-dunya don't forget about the share that Allah subhanahu wa ta'ala has given you. So in order to be able to acquire the wealth of this world, you also have to advance yourself in ways that can make it easy for you. Ugu dambeyntii dhalinyarada ka qalin jabisay culuumta computerka ayaa sharaf waxa ay gudoonsiiyeen agaasimaha hay'adda Milestone Community Development Mudane Maxamed Amin Kaahin oo ay ku sharfeen isaga iyo hay'adiisa. waxaa kan ardayda ka qalin jabisay cilmiga computerka ayaa waxa xafladda lagu qabtay in lagu dhiirigeliyo iyadoo la eegayo inay ku dhidhaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed taakiin Cabdi Ismaaciil waxa ay taqaan ka Minnesota Mareykanka